Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shaaca ka dhigay shuruud kale oo ay kaga qaybgalayaan shirka looga arinsanayo khilaafka doorashada. Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkan xaruntiisa ku meel gaarka ah ay tahay magaalada dekedda leh ee Kismaayo, ayaa ka dhawaajiyay mowqifka rasmiga ah ee maamulkaas. Mr Xuseen ayaa ku nuuxnuuxsaday in Jubbaland ay kaliya ka soo muuqan doonto shirkaas marka ammaanka qaranka si rasmi ah loogu wareejiyo Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Dhawaqan ayaa ku soo aaday xilli shalay uu Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya uu meel mariyay in dib loogu laabto heshiiskii 17 Sebteembar laalayna muddo kororsiga. Ansixintaas ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo uu hortagay aqalka hoose uu shaaciyay in uu mas'uuliyadda geedi socodka doorashada iyo ammaankeeda uu ku wareejiyay Ra'iisul Wasaaraha. Rooble oo xalay ka soo muuqday muuqaal uu faafiyay xafiiskiisa waxa uu kaga dhawaajiyay in lagu wareejiyay amniga qaranka isla markaana ay ka go'an tahay qabashada doorashooyin daahfuran weliba si degdeg ah. Maamulka Jubbaland ayaa ah maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka hadla in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday uu iska wareejiyo maamulidda doorashooyinka isla markaana aqbalay in dib loogu laabto wadahadaladii teendhada. Hase yeeshee, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay tallaabadii uu qaaday shalay Farmaajo. Maxamed Yaxya Jino, Warbaahinta Nation, Muqdisho.